عليكم ورحمة الله وبركاته أصحابتي كلنتي وعن أو ناقصن ميل كاستو الدنيا ka joogtaan ku soo dhawaada warbixinadii wararkii ugu dambeeyay ee ciyaaraha saaxiibayaal xalay waxa dhacay kulmo ka tirsan horyaalka Premier League kulamadaas oo ah kulmo xamaasad badan isku dhimaadeen kooxaha waaweyn badankood gooldara madaxa loo saaray waxaana kamid ah kooxda Chelsea iyo kooxda Liverpool halka kooxda kubadda cagta Manchester City ay ku fakatay faracdile ayaan saaxiibaan isu gudbin doonaa haddii aad tahay saaxiib ku cusub barteena fadlan subscribe noo saar leegta iyo share nagu dhiirigeli waa ku maasan tahay saaxiib la janqadkaaga kooxda kubadda cagta Liverpool xalay kulan la yeeshay Leeds United waxaa 2-1 looga raayay kooxda Liverpool ee ku dhashay garoonka Anfield kulankaas oo darnaa inuu ahaa kulan kooxda Liverpool ee mulisay booniga iyo kubaddaba laakiin counter attack laga daalay kooxda Liverpool halkaas oo lagu dalay kooxda lagu magacaabo Liverpool oo 2-1 looga raayay Mohamed Salah goolka qura wuxuu dhashay Liverpool ay calanka ah waxaana uu sameeyay xalay wax weyn maadaama uu cunay gool aad u far badan laacibkan ayaa laacib si fiican u daalay maadaama la arkay boonigiisa iyo weerar fiican ku hayay kooxda Leeds laakiin waxa muusa khadka dhexe ee daafaca Liverpool sanadkan inay yihiin sanad ay ka dadsan tahay maadaama ay isku khaldayaan booniyaal far badan halka baaska gaagaabkana aysan si fiican u gaarsiineen booskii loo rabo waa kooxdii sanadihii la soo dhaafay soo waashay horyaalka Premier League iyo adduunka oo dhan ee Liverpool waxaan ognahay in Liverpool iska baxay laacibka Senegal ee Sadio Mane kaas oo goolashii fara badnaa caawintii iyo waxyaabihii badnaa ay Liverpool ku hardamisay sanadihii la soo dhaafay kala tagay kooxda Liverpool asagoo sii shitay kooxda Real Madrid ee Bayern Munich laakiin kooxda Liverpool oo sanadihii la soo dhaafay si fiican u soo dheelisay sanadkeeda ma ahan kabta dacaska ayana ka hooseysa in karantiina male ayaa leeyahay kooxda Liverpool saaxiibayaal taas mid lamid ah kooxda Chelsea ayaa xalay guuldara madaxa loo saaray markii ay booni ay isku khaldeen in daafacyada iyo khadka dhexe ee kooxda Chelsea laacibka lagu magacaabo Shulba oo daafac ugu ciyaara kooxda Chelsea iyo laacibka lagu magacaabo Loftus-Cheek ee khadka dhexe joogdheeraha reer England ee lagu magacaabo Loftus-Cheek ee kooxda Chelsea kooxda Brighton Albion ayaa macalinkeedii hore iska tagay Brighton waxay madaxa u saareen guuldaradiisii ugu horeysay ee horyaalka Premier League kadib kulan ay soo boqdeen gurigooda 4-1 ayay direen waxaan ognahay in kooxda Brighton Albion ay counter attack iyo siday u kala jibsay iyo siday u gashay daafaca Chelsea oo ahaa wax aan laga sheekeyn karin muran iyo aan fadeexad la gelin karin maadaama ognahay Chelsea inay xalay meel walba ka jilicsanayd oo eberkeed ay ahayd maadaama booniyaal badan ay soo dhiseen kooxda Chelsea laakiin aysan u bedelin gool wax laga filan karo goolka qura ee kooxda Chelsea ay calanka ah wuxuu dhashay Kai Havertz laacibka reer Germany laakiin waxa loo yahay in goolkiisa wax badan soo kordhineen maadaama gool far badan madaxa loo saaray in kooxda Chelsea daafaca iyo Portana xalay waxay ahaayeen mid daanshoobay laacibka lagu magacaabo Kai Havertz waa laacibkii bixiyay kooxda Manchester City kulanka isku dhimaadeen kooxda Chelsea Champions League 2021 champion-kaas ay qaaday kooxda Chelsea laakiin waxa muuqda sanadka inuu digada dabasoo ka yahay maadaama uu soo bandhigay ay ahaayeen wax aan aad u fiicneen maadaama ognahay laacibadii dhawangal ku ah kooxda Chelsea laacibka lagu magacaabo Aubameyang iyo Raheem Sterling ay wax badan ku soo kordhin kooxda Chelsea waxa sanadihii la soo dhaafay digada iyo damaska ahayd kooxda Chelsea maadaama ay 4 sare cararsaneysay iyadoo aan u tartamayn horyaalka Premier League iyo Champions League kooxda Chelsea ayaa sanad walba soo gaarta laacibin waaweyn laakiin wax matarayaal ah saaxiibayaal naadiga Manchester City shalay galab Leicester City waxay gaareen gool diriq ah markii laacibka Kevin De Bruyne uu gool u shabay kooxda dabacooyinka kuna dhasha garoonka King Power Stadium saaxiibayaal wararkeena ku saabsan ciyaaraha iyo horyaalka Premier League xalay ilaa shalay galab intaas ayuu nagu eegyahay waa ku mahadsantiin saaxiib la janqadkeena